حسن عبد الله مطانو كمدة سياسيين تسومالي لانو وريسي سي تلفزيون كايستار ايا كاها لاي دورشادي كا قبصون تاي كوب يسوطن كماي دالكا واحا ونسور دوية فرستة ورهدا سياسة دا سومالي لان دالكا واحا كدع دي كوب يسوطن كيمي دورشو اسكو لامان اما اسكو ستكن اوها دورشو ينكي قولها ديگان كي دورشو ينكي قولها وكيلا دا دورشو دا سي حقيق دي واحا لحاي حماس سديدا وحالة هيدا باب الكيدا وحالة هيدا ترتن كيجا دور الشدا وحام فيلا يساك ورقة بتان والوك على علف قاضي وحانا صوبح البرلمان كي لبيس ديت المدنة سيدو كلا وحا صوبح قلياشي ديگان كي دقموين كي ايدي بي دي سيدا وحالوغو ترتمي ماي ردي دالكا دقموين كي ايدي بي دي هابا sida ka warqabtaan waxa lagu tartamay shir gudoonkii golaha wakiilada oo dhowr cisho ka horeeyna waxa weeyaan u tartan furan oo daah furan oo transparency uu ka dhacay golaha wakiilada Soomaaliland xisbiyadu sidaad ka warqabtaan waxay u kala heleen codad iyo xildhibaanadii baarlamaanka xisbiga wadani oo xisbi mucaarada ayaa nambarkii ama tiradii ugu badnayd hele oo 23 mudane in wax weeyaan aanay la mid noqon golayaashii hore kale in wax weeyaan ay ugu shaqeeyaan si daacadnimo ah si hufnaan leh si wadaniyad leh doorashadaasi doorashada shir gudoonka lagu doortay xaqiiqdii muddo dhowr bilood ay soo socotay taxaalufkeega iyo tartankeega iyo wax weeyaan magaranaysa sababulkeeguba challenge-ka ugu weynama tartanka ugu xoogan wuxuu u dhaxeeyay xisbiga kulmiye ama xisbiga xaakimka iyo iyo garabka isbahaysiga ee xisbiyada mucaaradka oo qayb ka mid ah garab ka mid ah ka jabay oo ku biiray xisbiga kulmiye uu xoojiyay tartankaana waa lagu kala calaf qaaday si wanaagsan oo qurux badan oo hufan oo transparency iyo dimuqraadiyada ku dheehan tahay buu dhacay oo uu qabsoomay moodaa inagu haddana qaadanay nidaamkan dimuqraadiga haddana waxaad moodaa axsaabteenu inay nidaam ama hab sharaayiga u samaysan yihiin waxa weeyaan inta badan axsaabteen ay noqdeen stakeholders yacni goobo ashkhaas ay ka yihiin stakeholders ama hantiilayaal ay leeyihiin oo sheer ay ku leeyihiin waxa weeyaan ashkhaas baa dee maanta axsaabteeni qaranka ee aynu doonaynay in lagu tartamo in fikri iyo afkaar la isku weydaarsado waxa weeyaan lagu doodo in dalka lagu dhiso dimuqraadiyadiisa iyo dowladnimadiisa aada moodaa in go'aannada maanta waxa weeyaan masiiriga ay leeyihiin ashkhaas marka waxaynu u baahanayn axsaabta qaranka reform lagu sameeyo in la helo axsaab qaran oo waxa weeyaan ka turjumaya dareenka shacabka iyo dimuqraadiyadda dalka taalla in axsaabta qaranka lagu kala fikir duwanaan karo min masuulka ugu sareeya ilaa masuulka ugu hooseeya iyadoo la isku qancinayo laakiin aanay noqon meel gabood looga dhigto in nin waliba daniisa gaarka uu ku fashido madqani Star TV Hargeysa awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaaf iyo weliba
قيمة هذا الشباب كحرنا وشركة ذا حلكوا ذي ذهب شيل جرو وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وذهب شيل جرو